بسم الله الرحمن الرحيم. مادتي فيزيكس كان chapter فصل كفورم 3 ان chapter كيس دحات ان بان دغان دونا 10 كيس كواد او لو يقانو laws of refraction of light. marka chapter كيس دحات مادتي فيزيكس كان فصل كفورم 3 ان waxaa lagu barta refraction of light ان 10 كيس كون 10 كيس اوغو هريين waxaan ku baran doonaa laws of refraction aan ku baran doonaa waayahay hadaba and laws of refraction 3.1 laws of refraction okay heerarka refraction ka waayahay hadaba and inta aynaan u gelin laws of refraction ka aynu soo dhiganay waxaan rabnaa learning outcomes ka 10 ka maxay rabnaa inay ka soo baxdo ardaygu 10 ka markuu dhigto maxaa laga rabaa inuu awood u leeyahay define what's meant by the term refraction ardaygu waa inuu qeexi karaa refraction waxa laga wadaa sidoo kale identify what's caused by refraction maxaa keena qalloocsanka ilayska maxaa keena sidoo kale demonstrate refraction of light in different media in uu ardaygu tusaalayaal iyo sawirro uu ka sameyn karo een qalloocsanka ilayska ku dhaca oo galaya sheegal kala duwan ku qalloocanaya sun glass oo kale diamond oo kale maxay tahay biyo oo kale waxyaabo kala duwan inay isku intu galo oo ku qaloocday ardaydu ay demonstration keen karaan use law of refraction of light to solve problems iyo ardaydu inay isticmaali karaan xeerarka refraction ka si ay uga shaqeeyaan su'aalaha iyo waxa weeyaan problems ka questions ka uga shaqeeyaan hadaba waa maxay refraction intaanan xeerarka laws of refraction ka inaanan xeerarka aanan sheegin first we have to understand what's meant by refraction the bending of light when it passes from one medium to another is called refraction qalloocsanka ku dhaca ilayska marka uu shay ka soo baxo mid kalena uu galo baa waxa loo yaqaan refraction sidaynu ku aragnay form 1 ka egg light ku light travels straight line in one transparent medium hal shay ilaysku markuu dhaxmaraayo wuxuu ku socdaa straight line buu ku socdaa but when it enters a new medium it changes the direction of travel this is called refraction of light markuu hadaba uu ka soo baxo tusaale ahaan light-kii baa wuxuu ka soo baxay from air the ray must be straight the ray must be straight use a ruler and the ray must be straight so that when light travels in one transparent medium it travels a straight line but when it enters a new medium shay buu ka soo baxay mid cusub buu galay there is a change of direction waxa jiraaya jihadiisa inuu ka leexdo change of direction so that egg wuxuu ka soo baxay ee tusaale ahaan wuxuu soo galay surface kan ka soo qaad inay tahay glass inay tahay hadaba egg light ka fiiri markuu jihadiisi tooska halkaas ay falaad dhahay halkaas jihadadu waxay ahaan lahayd tooskaas ay ahaan lahayd halka tooska ma marin egg wuu qalloocsamay the light changes the direction of travel at the point between the two media meesha air-kii iyo waxa weeyaan glass-ku iska galayeen ayuu light-ku ka leexday oo jihadiisi uu ka bedelay arintaas waxa loo yaqaan refraction marka waa maxay refraction is the bending of light when it enters a new medium such as a glass from another such as air okay saas sawirkaaga muuqato waayahay hadaba maxaa way light-ku muxuu markuu light-ku uu ka soo baxay hawo oo glass u galay muxuu u qalloocsamay muu toos u socdo why light is refracted because light refraction of light is caused by the change in the speed of light when it enters a new medium isbeddelka ku dhaca xawaarihiisa markuu shay cusub soo galo ayaa waxaa tusaale ahaan wuxuu keenaa qalloocsanka ilayska oo tusaale ahaan wuxuu la mid yahay haddii tusaale ahaan 100 arday oo gacmaha is haysta oo wada socona wada ordaya haddii mid ka mid ah kabta qodaxi u gasho wuu gaabinayaa ardaygaasi wuxuu la soo gaabinayaa ardaygii ku xigay kii kalena wuxuu la soo gaabinayaa kii kale ku sii xigay laynkii sinaa ee qaabka kono kale u sinaa waxay u leexanayaan kuwii gaabiyey so that jihadiiba isbedelaysa marka waayahay hadaba in air or vacuum light travels at 3 times 10 to the power 8 meters per second vacuum ka the light travels a constant speed in a vacuum or at 3 times 10 to the power 8 meters per second egg light-ku wuxuu ku socdaa vacuum-ka markuu dhexmaraayo 300 oo milyan oo mitir buu wuxuu socdaa halkii second halkii second wuxuu socdaa 300 oo milyan oo mitir buu vacuum-ku socdaa
in a glass its speed 4 is 2 laakiin marku glass soo galo speedkiisu wuxuu noqonayaa 2 times 10 to the power 8 meter per second heeg 300 oo milyan buu ku soconayaa marku glasska ama hawada soo dhaxmara marku hawada soo dhaxmaraya ama vacuumka but when it falls into a glass the speed falls down to 2 times 10 to the power 8 meter per second marku glasska soo galo xawaarihiisu baa yaraanaya hadaba this change of speed causes refraction of light isbeddelka xawaaraha ku dhacay isbeddelka ku dhacay xawaarihiisa ayaa wuxuu sababay ilaysku inuu qaloocsamo waayay so that the refractive index of the medium is defined by the equation below ek hadaba awooda qaloocinta walaxdan ilayska qaloocisay ek markuu hawo ka soo baxay oo glass galay jihadiisa buu bedelay isbeddelka jihadiisa ku dhacay awooda qaloocinta oo loo yaqaan refractive index of the medium waxaa lagu xisaabin karaa iyadoo la isticmaalo equation kaas n stands for the refractive index of the medium, C stands for speed of light in a vacuum, and V stands for speed of light in a given medium, such as speed of light in a glass. Okay, هذا formula that we use. And to solve a glass, vacuum, we use 3 times 10 to the power 8 meters per second. When it enters in a glass, we use 2 times 10 to the power 8 meters per second. هذا إنه استعمالنا by the using the equation إنه استعمالنا إسلكتا وحين أورن كرنا داي refractive index كا إنت جلاس وقلعي light كا أو N أ وحين كله لنا سبير كا وكل حمرة vacuum كا ولوقي بي سبير كا وجلاس كا كل حمرة مركا سبير كا وجلاس كا كل حمرة وايمسا vacuum كان ليه و 3 times 10 to the power 8 meter per second أوكي سبير كا كل حمرة glass ka markuu ku dhacayna xawaarihiisu muxuu noqday wuxuu noqday 2 times 10 to the power 8 meter per second labada marka isu qaybi meter per second 88 okay 3 divided by 2 1.5 this is called a refractive index of the glass awooda qaloocinta glasska hadaba eeg light-ku constant speed ah 3 times 10 to the power 8 meter per second buu ku dhacdaa vacuum-ka ku dhaxmara hadduu soo galo glass waa isbedelaya hadduu galo biyo waa isbedelaya hadduu galo diamond waa isbedelaya hadduu galo plastic ama caag waa isbedelaya wuxuu ku soo speedkiisu waa isbedelaya marka xawaarihiisu wixii uu vacuumka ku dhaxmarayay oo loo qaybiyay xawaarihiisa uu ku soconayo walaxda uu dhaxmarayo waxa kaaga soo baxaya walaxdaasi intay ilayska qaloocin karto refractive index waa constant walax kasta waa kun glass kale 1.5 iska bedeli maayo biyaha kale 1.33 buu noqonayaa hadaba table-kaas wuxuu ku tusayaa walxaha ilayska inta uu ku dhaxmaro walxaha kale doon tusaale ahaan hawada kale wuxuu ku dhaxmaraa 3 times 10 to the power 8 meter per second biyaha kale 2 times 10 to the power 2.3 times 10 to the power 8 meter per second glass kale 2 times 10 to the power 8 meter per second diamond kale wuxuu ku dhaxmaraa 1.2 times 10 to the power 8 meter per second iyo ugu dheereeya eeka iyo ku xiga biyaha yaa ku xiga glasska iyo ugu gaabinaya diamond-ta hadaba hadaynu su'aal ahaan aynu doonayno awooda qaloocinta hawada uun booskii tuugu inoo yaalay waxa ku bedeshaa biyaha intu ku hawada intu ku dhaxmara waa 3 times 10 to the power 8 marka 3 divided by 3 1 buu noqonaya hadaan doonayo inaan biyaha awooda qaloocinta soo saaro fiida biyaha waa imisa fiida biyuhu waxa weeyaan 2.3 times 10 to the power 8 meter per second intan ku bedel marka booskii maxaa ku soo baxaya 1.3 and so on waxa ugu qaloocin fara badan marka diamond-ta ugu qaloocin fara badan inta halka afarta shay oo inoogu qoran walxuhu marka awooda qaloocinta waa ku kala duwan yihiin because speed-ka ilaysku ku dhaxmaro baa kala duwan hadaba a ray of light is bent towards the normal when it enters an optically dense medium falaad ilays hadda halka u fiirso falaad ilays oo hawo ka timi oo glass soo gashay xageeb way qaloocsanaysaa waxaanu niri falaadha ilaysku markay ka timaado tusaale ahaan shay ay ka soo baxdo mid kalena ay gasho jihadeedii way bedelaysaa laakiin xagee bay dhankee bay u qaloocsanaysaa waxa uu niri a ray of light okay when it enters an optically denser medium markay soo gasho shay qaloocintiisu badan yahay such as glass it come from air it bends towards the normal waxay u qaloocsanaysaa xagga normalka u qaloocsanaysaa dhanka normalka hadda halkaa u fiirso jihadeedii halkaasu toos ahaan lahaa jihada mari mayso waxay u qaloocsanaysaa it bends towards the normal marka jihadeedii xagee uga leexanaysaa
direction keedii waxay uga leexanaysaa xagga normalka ay u leexanaysaa, dhanka normalka u soo leexanaysaa. Okay, haddii marka ay soo gasho, marka hadday soo gasho shay qalloocintiisu badan tahay, eeg hawada waxaynu soo saartay inteedu waa 1, galaaskana intiisu waa imisa 1.5 keebaa badan galaaska. Markay ka qalloocinta faraha badan soo gasho, it bends towards the norma. Okay, hadday ka baxdo ka warno galaaska ay ka baxayso, tusaale ahaan hawadii ay galayso, a ray of light is bent away from the norma when it enters an optically less dense medium. Hadday tusaale ahaan ka baxdo galaas oo kale, eeg fiiri, waxay ka sii baxaysaa galaas, tani waa normalkii jidkeedii caadiga ahaa halkaas u ahaan lahaa. It bends away from the norma, so ma aragtid dhankii normalka, eeg normalkii, eeg jidkeedii caadiga ahaa ma xagga normalkay ka maraysaa mise dhanka kale uga sii fogaanaysaa? Eeg normalkii waa kan, this is the normal line, so it does not bend towards the norma, it bends away from the norma, way ka sii fogaanaysaa maadaama jidkeedii ay shisho ka martay waayahay. Taasna waxa weeyaan hadday ka baxayso shayga awooddiisa qalloocintu fara badan tahay, waxay ka baxday 1.5 oo ah glass, waxay gashay air oo ah refractive indexkeedu ay 1 tahay. It must bend this away from the norma. Marka ay ku fiirso, a ray of light traveling along the norma is not refracted. Hadday surface-ka ku tahay normal, warigeed ma qalloocsanto. It passes through straight line. Hadday surface-ka ku sameyso 90 degree, waa marka kaliya ee fallaadha ilaysku aanay qalloocsamin. Haddaba laws of refraction, xeerarka refractionka, marka waa maxay xeerarka refractionku, laws of refraction? Okay, waxaan dhigi doonaa laba xeer, baan ka soo qaadan doonaa. Xeerka koowaad wuxuu ku leeyahay, the incident ray, the refracted ray and norma are all lie on the same plane. Fallaadha meesha soo gashay, incident ray, the ray which strikes the surface, fallaadha ku dhacday shayga surface-kiisa ku dhacday. Okay, the incident ray waayahay waa fallaadha shayga surface-kiisa ku dhacday. Incident ray haye aan refract ray, halkaa marka point baynu leenahay, normalkii waxay noqonaysaa marka normal ku day. Okay, perpendicular line, the incident ray, this is the incident ray, fallaadha meesha soo gashay weeye. Okay, the refracted ray, fallaadha qalloocsantay, the line must be straight, the line must be straight. Okay, sorry, mastarad baa isticmaalaysaa markaa sawiraysid linekaas, the line must be straight. Okay, the incident ray, the refracted ray, fallaadha qalloocsantay, refracted ray are norma, iyo linekan normalka ah are all lie on the same plane, isku meel bay ku yaalaan. Fiiri, fallaadha soo gashay, ta qalloocsantay, iyo linekan normalku isku bar bay ku yaalaan, saddex dushii bay ku wada samaysmaan. Incident ray, refracted ray and norma are all lie only one particular point on a surface bay ku samaysmayaan. Waayahay haddaba xeerka labaadna wuxuu ku leeyahay, the ratio of the sines of angle of incidence to the angle of refraction is constant. This constant is called refractive index of the second medium. The ratio of the sines of angle of incidence to the angle of refraction is constant, particular value in a given medium. Eeg halkaa u fiirso, xagashaasi waa incident angle. Maxaa ku garanaysaa? Incident angle is the angle between the incident ray and normal line. The refracted ray, the refracted angle is the angle between the refracted ray and norma. So that this law states that the ratio of the sine of angle of incidence to the angle of sine of the angle of refraction is constant. This constant is called refractive index of the medium. It is abbreviated by N. Halkaa u fiirso, xeerku wuxuu ku leeyahay, xagasha saynka abaarka oo loo qeybiyo xagasha saynka, xagasha tan oo sayn la geliyey incidentiga ah oo loo qeybiyey xagasha angalka qalloocsanka oo yana sayn la geliyey,
قيمها كسو بعايا اسمه بدلايو. This means if the angle of incidence increases, the angle of refraction increases, so that the this constant value is the refractive index of the medium. مركي حاجش incident تيجا عيب لطو حاجش angle of refraction كعبدنا إنسا. ويهب sin I divided by sin R is called or sometimes is known as Snell's law. Sin I divided by sin R equals n. حركة سوى حلوية غنا Snell's law. ويهب حكها ليا وحكها ليا السوقيين تحاجش أباركا يا حاجش قلوع سنكا أو sin لجري وحاجس وبحاجة قيمة عن اسبدلين for a particular medium glass ka kaliigi oo kale ama biyaha kaliigood oo kale okay shay markan ka hadlayno hal shay waayahay macnaheedu waa maxay labada angle ba isla kordhaaya hadaba eeg sawirka u fiirso experiment tijaabada u fiirso marka day eeg marka xagasha incidentiga eeg badato fiiri eeg labada xaglood cabir bal hada waa su qaybi eeg halka maxaa kaaga muuqda incident angle ka oo loo qabay angle of qiimaha ku soo baxay qiimaha ee ee marka labaad xagasha kala fiiri waa imisa xagashaasi waa 15 ta kalena waa imisa waa 20 isu qaybi bal iyagana sin inta gelisid labadaba okay fiiri xagasha kala fiiri marka ee saddex xaglood hadaa soo qaatay isu qaybisid oo qiimo isku mid uu kaaga soo baxo ee fiir u fiirsaday day xagashaas waa imisa waa incident angle ku waa maxay waa 20 تكلمنا محيي نقول إسا و 25 لحد السوق هيبي طبعا لاتن ما يصدون ويا يعني مركتنا لاتن تاي تكلمنا واصدون السوق هيبي بالمركة قيمة كونيس أنت عكس وبحياء أنا اسم بدلين قيمةها ساو أه refractive index of the medium وأود قلوا عنده glass كويا يعني تصالحها تصالحها بلحد وفرس وجودا بيا example كوجودا بيا واحد يقول array of light travels from air into glass at an angle of incidence 60 degree calculate the angle of refraction given that the refractive index of the medium is 1.5 بلحد حسابي بالقوير واحد هاي سنة ضي incident angle كي حير كبان استعمالنا Snell's law واي لبدي angle بينه هاي سنة واحد لقويري angle كي incident تجا واحد لقويري اي واحد هاي ستة و 60 degree r نوع لقود راي n واحد هاي ستة 1.5 استعمال مركز ضيق هل كأوفير صو and sin i oo loo qaybiyay sin a waa n waa refracted waa formulaadi ku bedelo hadaan r marka u baahanahay maxaan sameynayaa waxaan leeyahay eeg sin i r waxay la mid tahay fiiri r waxay la mid tahay sin inverse bay noqonaysaa sin i oo loo qaybiyay n bay noqonaysaa oo formula xeerka baynu ka keenay aha sin i divided by sin a equals n bin subject formula waxaanu ka dhiganay r ku bedelo marka i maxaan haystaa 60 baan haystaa okay an 60 baan haysta ofirso sin i maxaan haysta 60 baan haysta n maxaan haysta 1.5 baan haysta ofirso isu qaybi marka sin ka xagasho ka saar sin i marka xagasho ka saaro 0.866 bay noqonaysa ntina waa imisa 1.5 isu qaybi 0.577 okay r marka shift inverse sin ka inverse ka saar 35.3 taas waa maxay waa angle of incidence gi weeye halka ofirso example ka labaad waxa lagu dhahay angle of refraction ki baan ka wada example ka labaad waxa lagu dhahay a ray of light traveling through air strikes water at an angle of 40 to the surface given that the refractive index of the water is 1.33 hada halka u fiirso eeg intii maxaan haystaa iminka waa biyo soo gashay falaada abaarka ee meesha ku soo dhacday angle of incidence ga surface ka waxay tahay 40 okay incident angle waa i ma haysatid angle of refraction waa r oo waa lagu diray marka adiga angle of refraction waxa lagu diray angle of deviation halka marka line kaas hadduu saa u toosnaan lahaa xagashaas waxa la dhahaa angle of deviation inta la soo qalluuciyay weeye marka u fiirso waxaan haystaa haday incident angle ka kan labadana maxay isku yihiin 90 marka eeg i oo lagu diray 40 waa imisa waa 90 90 ga marka waxaad wareejisaa 40 ga wareeji waa 90 oo laga jaray maxay 40 maxay noqotay i ay waxay ii noqotay 50 degree bay ii noqotay halka hadda u fiirso okay xeerka isticmaal marka day sin i divided by sin r wuxuu la mid yahay n r baan u baahanahay subject formula cross multiplication isugu dhufo kadibna dhankasta sin u qaybi r marka maxay la mid tahay sin inverse sin i divided by r xeerka hadda isticmaalka hore isticmaalay marka sin i maxaan haystaa sin i waxaan haystaa 50 ku bedelo n maxaan haystay 1.33 oo waa biyo waa la isiyay ka saar xagasha kadibna aarta soo sar waa imisa 35 halka waxaynu ku dhann 10 keenay koowaad aad baad u mahadsantahay.